تبعنا أنا كلها يقال عبد علي ويقال سنتها مقدش عادل ومشك سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي هل سودو هذا ملك استود ميدا كتشوك تنب أذياد بعد ما سنده وشده فيديو غن مركو بادي مر لباد بيله كسوك وادي يا مهد عمضان صاحبي هل وحانا دار كيسا وواح لغا سبحان الله استو سبحان الله يان لانا هم قرانيسا إلهي با نزهن لباتدن سوشل ميديا كسوك تحقيق دي سوشل ميديا وحو النقضي من دي لبا أفلا يو نقضي مرانيسا حقيق دي وحا لدي كرات لباتد سومالي دا ده دي كجرتا بربرك يهوغ يهلاق يأبت يفضي حد يكون ahantay number 1 xaqiiqdi waxa la dhig kara waxa ka qayb qaadanaya social media horan waxaan u ogeyn kaptan ayub oo yiri xajka waxa iga qaalisan garow hadana gabadh ayaa ku doodeeyta oo wadadii martay oo tiri muqdisho waxa iga qaalisan tahay xaramkii alle ama xajki ay iga qaalisan tahay tiri xaqiiqdi taa waxaad ku ogaan kartaa dadku in ay iska doodeeyaan hadallada qaar iyo lahjadaha qaar dadka qaar waxa jira hata lahjad aan lahayn ku hadla taas macnaheedu ay tahay in Soomaalida oo dhan hal kursi lagu wada fadhiyo hal meel la iska wada daawado adduunka oo dhan hal meel uu ka wada socdo gabadhaani erayga waxa ku tiri wax kala waa eray horaan loo maqlay saameyntiisana dadku ay wada og yihiin oo Soomaalidu ay aad u falanqaysaa xaqiiqdii eraygaas markii uu yiri kaptan ayub waxa jiray dad badan oo falanqeyay dad maadaama inagu nahay dad islaam ah qofka marka uu gafo waxaa la leeyahay diinta islaamku waad ka baxday waana ridowday ee soo laabo ereygaasna ka toobadkeen diintana waxaa jirta si aaday si dhib yar oo maaragtay de aadan filanayn ayaad uga bixi kartaa dambi yar oo aad gashay ayaa diinta uga bixi kartaa sida awgeed saaxiibayaal hadalkana waa hadal bareed ah oo si toos ah loo yiri xaqiiqdii kii hore ee kaptan ayuub kana ka daran oo si toos oo bareed ah loo yiri sababtoo ah kaas waxa laga yaabaa ama laga baraa karaa maqsuudka iyo danta uu ka lahaa iyo qaabka uu yiri balse tan gabadhaani hadalkaani waa hadal ay soo weeraday oo si bareer oo ula ka oo si toos ah u tiri subhanallahi yaa leenahay gabadha hadan inta ka gudbi saaxiibayaal sida aad aragtaanba Marish Beauty waa gabadh Soomaaliyeed oo social media aanka Soomaalida dhan ay wada taqaano gabadhaasi sida ay dadkooda og yihiin waxa ay u dhoftay Canada sida awgeed waxay joogtay caasimadda Canada Toronto marka sababta macnaha ay u soo laabanayso Toronto maxay tahay waa su'aal ismaydiin mudan oo dadkuna ay aad soo weydiinayaan marka saaxiibayaal dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay doonayaan in ay dhoofaan haddana waxa kale oo la yaab keenaya marka ay arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda dhow halkan ka tahay kadibna dib u soo laabanaya sababta oo isweydiinaya ma dhibaato xagga ka jirta oo looga soo laabanayo mise waxa jira waxyaabo kale xaqiiqdii kulli waxaan maqlayay dhawaan waxa jira dadka wata baasaboorka ajnabiga ee aan Soomaaliga ahayn qofka hadii uu yahay Soomaali sida Kenya iyo Ethiopia qofka hadii uu wata baasaboorada noocaas ah jinsiyadiisuna ay tahay Soomaali macnaheedu waxay leeyihiin dadka kanadiyaanka lama aqbalayo maaratay dadka noocaas ee Soomaalida lama aqbalayo oo waxa ay ku soo galeen sharci darro ama sharci aan iswaafaqsanayn ay ku soo galeen oo aan islahayn taas markii laga soo tago saaxiibayaal Soomaalidu kulli waxa ay jecel yihiin qofka ay yaqaanaan in ay private kiis ogaadaan dad badan oo waxaan arkay gabadha aad u qodqoday oo ay leeyihiin marriage beauty waxa uu salaabatay aroos iyo in la guursaday maaratay hawlo ay u soo laabatay urni qofka waxa dhay karta inuu hawlo kale u soo laabtay dadku waxa ma ogaadaan moogta waa inta ku garaadle Soomaalidu sideedaba waa inta ku garaadlo waxay qiimeeyaan jadwalka iyo sida ay wax u dhigan yihiin bay qiimeeyaan ama maaragta qofka soo laabashadiisa iyo waqtiga uu tagay waxay qiimeeyaan marka Marish Beauty horta waxaan leenahay marka ugu horeysa welcome back baan leenahay maana magaaladaadii Nairobi ku soo laabo kadibna kulleyda waxaan jeclaan lahayn inaad noo sheegto ama dadku maaragta ay jeclaan lahayn inaad u sheegto hawlaha maanaha adiga ku soo celiyay si ay ugaadaan walaalo badan oo dalkaas u socda ama u tahriibi lahaa haddii ay dhibaato ka soo ceyrisa gabadha waddankaas waa inaan ogaanaa haddii maaragta vacation iyo maaragta dee hawlo fasax ah ama fiiso ama maaragta waqti dee inta leeg ay maaragta waddankaas sida ku tagtay kadibna ay kaga soo laabanaysana iyadana waa hawl aad oo iyadana waa war kale oo iska cusub kulli waxa laga yaabaa Marish Beauty halkan markay joogtay qofta maarta shaqaysta jawi deggan ku jira nolosha oo macaan tahay
sagal afarkiisu maartaa howl badan aan qabaneen hadana lacagto ay soo gasho oo shaqeysta oo loo shaqeeyo ee maartaa meel fiican oo nolol fiican ku nool inay ahayd hadana kanada marka ay tagtay ee hawlihii social media way ka baxaysa oo YouTube iyo wixii way ka baxaysa waxay ku biireysaa dadka suuqleyda ah waxa ay ku biireysaa dadka suuqleyda macnaha khasab ama maartay ee dan ama baahi ayaa keenaysa qofku hadii uu social media faraha kala baxo oo de social media oo uu hor joogay oo faraha kala baxo macnaha suuqa ku biiri ka kulli aniga ahaantayda hadii aan qiyaaso Marish Beauty waxa ay u soo laabatay wax kala ma aha ee waxa ay xamili weyday ama ay qaadi weyday maartay suuqii ama shaqadii suuqa ay xamili weyday sida awgeedna waxa ay damaasantahay ama ay rabtaaba in ay social media ay ka hamalato oo welcome back to the YouTube ay noqoto iyo TikTok kadibna halka ay ka hamalato live-koodii hore iska macaanay baashaalka iska jirto kulli sidaas ayaan u maleynayaa xaqiiqdii balse aniga xaqiiqda dhabta ama hubo imana ogi waxaan leenahay macnaha kaba dhahorta welcome baan leenahay walaasheen soo dhawow baan leenahay aad iyo aad baa maasan saaxiibyaal daawashaday fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba kulli aniga ahaantayda hadii aan qiyaaso Marish Beauty waxa ay u soo laabatay wax kala ma aha ee waxa ay xamili weyday ama ay qaadi weyday maartay suuqii ama shaqadii suuqa ay xamili weyday sida awgeedna waxa ay damaasantahay ama ay rabtaaba in ay social media ay ka hamalato oo welcome back to the YouTube ay noqoto iyo TikTok kadibna halka ay ka hamalato live-koodii hore iska macaanay baashaalka iska jirto kulli sidaas ayaan u maleynayaa xaqiiqdii balse aniga xaqiiqda dhabta ama hubo imana ogi waxaan leenahay macnaha kaba dhahorta welcome baan leenahay walaasheen soo dhawow baan leenahay aad iyo aad baa maasan saaxiibyaal daawashaday fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba taas markii laga soo tago saaxiibyaal Soomaalidu kulli waxa ay jecel yihiin qofka ay yaqaanaan in ay private-kiisa ogaadaan dad badan oo waxaan arkay gabadha aad u qodqodaya oo ay leeyihiin Marish Beauty waxay u soo laabatay aroos iyo in la guursaday iyo maalintii hawlo ay u soo laabatay urinay qofka waxa dhay kartaa inuu hawlo kale u soo laabtay dadku waxa ma ogaadaan moogta waa inta ku garaadle Soomaalidu sidoo waa inta ku garaadlo waxay qiimeeyaan jadwalka iyo sida ay wax u dhigan yihiin bay qiimeeyaan ama maareeyta qofka soo laabashadiisa iyo waqtiga uu tagay waxay qiimeeyaan marka Marish Beauty horta waxaan leenahay marka ugu horeysa welcome back baan leenahay maana magaalada Nairobi ku soo laabo kadibna kulliyada waxaan jeclaan lahayn inaad noo sheegto ama dadku maaratay ay jeclaan lahayn inaad u sheegto hawlaha macnaha adiga ku soo celiyay si ay ogaadaan walaalo badan oo dalkaas u socda ama u tahriibi lahaa haddii ay dhibaato ka soo ceyrisa gabadha waddankaas waa inaan ogaanaa haddii maaratay vacation iyo maaratay de hawlo fasax ah ama fiiso ama maaratay waqti de inta leeg ay maaratay waddankaas sida ku tagtay kadibna ay kaga soo laabanaysana iyadana waa hawl aad oo iyadana waa war kale oo iska cusub kulli waxa laga yaabaa Marish Beauty halkan markay joogtay qof demarta shaqaysta jawi degan ku jira ee nolosha u macaan tahay isaga la firkiiso maarta hawlo badan aan qabaneen hadana lacagto ay soo gasho oo shaqaysta oo loo shaqeeyo ee maarta meel fiican oo nolol fiican ku nool inay ahayd hadana kanada marka ay tagtay ee hawlihii social media way ka baxaysa oo YouTube iyo wixii way ka baxaysa waxay ku biireysaa dadka suuqleyda ah.